kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen mas-uuliyiinta iyo inta badan xubnaha daladda midowda dhoofinta xoolaha soomaaliyeed ayay uga arrinsadeen hadal ka soo yeeray shaqhsiyaad ay sheegeen inay ku qaraabanayaan magaca dhoofinta xoolaha soomaaliyeed waxayna raaligelin siiyeen maamulka iyo howlweydanada rugta ganacsiga wasaaradda xanaada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga daladda midowga dhoofinta xoolaha soomaaliyeed ayaa hanaan wanaagsan oo ku saleysan tookeysi u samaysay ganacsatada xoolaha dhoofisa daladda midooda dhoofinta xoolaha soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey shaqhsiyaadkan sheegay in ay ka tirsan yihiin ganacsatada xoolaha waxaan raalgelin ay siiyeen madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha soomaaliyeed waa kuwan qaar ka mid ah maamulka iyo xubnaha daladda midowga ah dhoofka xoolaha oo arrimahaasi ka hadlaya dalada seeda waxay ku socotaa si qoro isu dhiib ah qof weliyo maanta ilah ga calfo ayuu dadkaan hogaaminaa equr-aan aan aqhrin aqbal ma aha sax ma aha waxa socdan annaga waan ognahay waxaa dawada ka wada gadoomiyii hore gudoomiy waktigaada waa soo qaadatay inta ilaksus waasoo heshay waktigaada kala sug dadka jns wakti oo fursad a umada ku shae kartas dadka dawada lagasoo riixaayo oo wa loosoo <laughs> heeg waa leenahay <laughs> d wahoofsanaysiin dekada soomaalia yaa iskaleh aamaxjar soomaaliyeed way dalada dalad somaaliyeed waay waxaan diyaar unaay dalada mid dhoofkosomaliaanahay qof weliba oo xoolo dhoofsanaya soomaali ah albaabka u furin yahay qof laga celiyey xoolo dhoofin ma jirto iyadoo marka ay ku timid aasaaskii dalladan baahi ka timid ganacsatada laba kun toban iyo afar laba kun toban iyo shan ayaa waxaa dhacday in suuq hal suuq baa noo furan oo la yidhahdo suuqa cumaan oo xoolaha geeno iyo su maiyo suuqa masr oo marmar ah iyo suuqa yeman oo marmar ah laakiin boqolkiiba sagaashan waxaan udhoofnaa cumaan

markab markaan rarno oon on geeno meesha la yihahdo cumaan markuu gadmo o lacagtiis aan helna markab kale aan ka daba rarno waxaana aan aan ka raalli garaynaynaa guddoomiyaha wanaagga iyo sharafta uu qabtay gabeere iyo dallada asaaskeedii iyo howsha uu qabtay iyo resoursigii dalka waxyaalaha uo ka qabtay iyo jaa'ifyada loo geysanaya inay wax ka jirin dalada in badan dhisanta dalad hatal dhisi shalay dalaal dhisime dalad oo todobsina oo shaqeasi waay oo ummada ku faayidaysati waay maylan bahna lan calalanki xoolo dhoobsadaayo ganacsib-ah ini xoolka dhoofsida mudoobka dhoofka xoola walalan subi umadaan ina cadaalad anfalo xoola dhoofsidaan lanka talgali cadaaldor lankifadown binankayllan muslim dawlada wasaaradaha ka shaqeeya ini walkashisheg hana soo gal nidaam ganacsi ma ma inbahana xoola soomaali insha allah dila her taya lansubi nadaamkan dad iyo ini burburyaan ankatalgalsiyin oo soomaaliya ma xaasid way dadkaoba xaasidayna xasin ilahi raalamaka ah a baa ummadan ina xoolaa wanaagsanlakeb ganacsi ia dhoofsado malindiidan nimakaas madean wax kama dhoofsadaan waligana ma arag waaala rabaa is wa in xaqiiqda laga sheego waaaalooni walaala o gudoomiyii uu horeeyy oo dadaan daladaasoo maofara badan waaanrabnaaish tim dhisnaan anaga oo cumaa joogo hadd isxilqaamay hadda waxaan sameynaa ishe xoolihii umaanklia qaadanaysa in markab tarasad oo <mimitation> marsiino oo tiim <mimitation> <mimitation> kale oo samayno oo sucuudiga gelino masar hadda guddoomiyaha ka yimid xoolaa ureyn horumarka xoolaha dad diidan oo isbaarada waddanka ka jirta ka mid ah baa barbaanka saaki sheegay marka waxaa rabnaa guddoomiyaha ana ka raaligelin rugto ganacsiga ina arintaas siga shuhul isku lahaan waxaasna wax jira ina ahayn midowda dhoof hoola soomaaliya qofya ku jarta qofyan jarta maleh umadta soomaalia dhangaa maylrsaan dhasanta soomaalia dhanga hola jel ku dhoofiye dadgoone wali fadaay ana magaca dalada midowga ni ka shaqaysadan lanwilij gudomiy usla gudoomikuhigeen maaliyad diiwaan iyo hanamar taas dartemayn kaltnnmardhbato badan amaminaaasaka jr barbugaann hoolalkasamay ganacsatadlakasamay umatial marder lanwel meel kadhg dhibaatdaasaa kubani ooqaqobkahaay ka mard maylr boobka iyo isrnacaybka ka salaysanaay way galnay wada jir iyo nidaam oo maylersa saman oo cadaalad eh marki may fadaane rugta ganacsiga wasiirka ganacsiga wasiirka hanaanada hoolaha yoo dhama sharafanooleyin eyadaanaang mahasinyin maamul goboleed kastaaho qofa u joogo oo maxuu ahaa haddii ay tahay hir shabeelle dadaa u joogo haddii galmudug tahay dadaa u joogo koonfur galbeed dadaa u joogo

annagana batroolka aan leenahay waa xoolaha wax kalo batrol aan leenahay malaa weli batrol nooma soo bixin batroolkan waay rabaan nimankaan inay mxu ahaa mxu ahaa carqaladeena rabaan dowladda waxaan usheegaynaa in xoolaha soomaaliya nidaam ay leeyihiin dalada anaa nidaamiso kala dambeynay leedahay mxuu ahaa ninkii oo xoola haystaah daladda ha kusoo daba faylo haddii wax loo rari waayen dalada ayadaa mauuliadda annaga qaadayno horta nimankaan meesha loda ka rareen oo looda ka dhoofiyeen waa in lasoo baarlasoo hey macjar hadday ka rareen hadday dekeda geeyeen hadday suuqa soo gadeen meeshay xoolaha geeyeen ambe ay ka rareen waa horta in lasoo weydiiyo aya maidiya ma la yimaado xoolaan rar jire xoolaalah shan kuna u jooga ma ma hadal macnela ma ahan taas waxaa la rabaa meshay xoolaa ka rar jireen iyo meeshay u joogi jireen iyo meeshay ka rara jireen diiwaanaa jira liisaa jira macjaraa jira dekeda mlis jira dekeda wax looga dhoofaa jira intaasolsa keen rabaa laakiin ina meedii iska tagta tiraaho intaaso xool ahaan lehay shan kunoo neefaa ii joogta waxaas waa been faadisan kunosmamajrmkusan kun oo neefhasatana maba jirtaba kalaan faadilwa laskalha hadaadniwynsmtahay waxabeentaarshantii octoobar ayaa daladda waxay sagootisay markabka african c oo qaaday laba kun iyo shan <imitation> boqol oo neef kuwaasi oo la hubiyey caafimaadkooda زكريا أحمد موسيتي في قشبة الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كيه لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هاي لبعطان بير سكن أين لا سعودان رسيف أي كجران إنكبضان أفر كون أو كنال يبقو دقيقة أو أه كو البلاشة.